dugsiga boardingka iyo maalilaha ee Amano Amano Boarding and Day School in ay taalina awaraha boorka markii lagu aasay ayaa madabeedo markay biqil aado ugu dhulka keentay u bixii ka dilaacay cidii aragtaaba markay akhriyeen iftiinkiya boorka miyaanay Amano Amano School aba lagu hayn cidii unu geeda ilaa ugu deeqay dugsiga boardingka iyo maalilaha ee Amano oo la jaanqaadaya dugsiyada caalamka ayaa waxa sanadkan lagu soo kordhiyay qayb cusub oo ah qaybta KG-ga ama barbaarinta ubadka. Amano Boarding and Day School waxa uu caan ku yahay fasallo qalabaysan oo nafisa isla markaana ay u dhameystiran yihiin adeegyadoodii. Macallimiin heer caalami ah oo isugu jirta muwaadiniin iyo ajaaniba. Laababkii sayniska oo qalabaysan oo dhameystiran oo si weyn ay ugu dhameystiran yihiin adeegyadoodii iyo laabkii ICT-ga. Waxaa intaas ku dheer library camiran oo qalabaysan oo kutubta ay u dhameystirantahay hoolkii kulamada iyo shirarka lagu qabanayay garoomo cajiib ah oo kuwa sportiga oo u kala soocan gabdhaha iyo wiilasha iyo waliba ya salaam fardo ay ardaydu iyaguna adeegsanayaan. Waxaa la soo kordhiyay dhismaha hool ay ardaydu imtixaanaadka ku galayaan. Cuntooyin heer sare ah oo nafaqo leh isla markaana dhameystiran ayaa kugu diyaaray Amano Boarding and Day School. Waxa kale oo sanadkan la soo kordhiyay dhismaha qayb ay leeyihiin ardayda boardingka ama hoyga ee dugsigaasi iyo hurdooyin aad iyo aad u heer sare. Amano Boarding and Day School waxa uu qaadanayaa sanad dugsiyadkan qaybta KG-ga barbaarinta fasalka cusub. Dugsiga hoose dhexe ee Amano ayaa isna waxa uu qaadanayaa fasalada 1 ilaa iyo 8. Dugsiga sare ee Amano isna waxa uu qaadanayaa 1 ilaa iyo 4. Haddaba horowgaad dugsiga Amano Boarding and Day School oo ku yaalla galbeedka magaalada Hargeysa wax yar ayuu galbeed ka sii xiga kontroolkii hore ee magaalada Hargeysa. Ha moogaanin Amano Boarding and Day School.